الحمد لله horta tawbadu hadii sideedii loola yimaado insha Allah Ilaahay waa aqbalaya tawbaduna waa inuu wixii horena ka haro waxa uu hadda wadana si socodna ka joojiyo ka haro wixii dambana Ilaahay istighfar weydiisto ka nidaamoodo ka shalaayoodo inta haduu qofku isku daro asaasan horta tawbadiisa Ilaahay waa aqbalaya Ilaahayna ribada markuu ka hadlay lafteedu yiri فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله نكي وعدي يوانا الرب السوق قاله ومركا كهرة والذي وعدي ربنا قاته وحي التقي السق عليه بمعنى قف كان أرابط الرباطة كسوق قاتي عيد ملك له سعرين أيانا أين انشرين tawbaduna waa u furan tahay haysashadeeduna dambi ma aha iyada inuu haysto dambi ma aha waxa kala duwan culimadu laba ay ka hadlaan alaabtan aad ku soo gadatay ribada iyo lacagaha aad ribada ka shaqaysay oo faa'iido ribo ku soo gashay lafahaagi falakum ruusu amwaalikum ala iskale qadarka ribada dheeraadka ee faa'iidada account iyo bangi kugu jira kuwaas waa la isdhaafiyaa wixii aad cuntay kugu tagayna tawba iyo istighfar baa la yimaada alaabtan ribada lagu soo gatay haday tay aqdi iyo heshiis riba ah lagu soo gatay oo lacagteedii iyo lacag riba aan bixiyay deetan iyadu riba ma aha ribadii waad bixisay bixinta dambi ahayd bixintana tawbay u baahantay tan adiga iska leh oo waad haysan kartaa haday tahay macnuhu lacag kale oo kaasha oo riba iga soo gashay ban alaabtan ku iibsadayna halkii lacagta kaashka ee ribada la marin lahaa oo isdhaafinta ahaabaad marinaysaa waayo su'aashan labadaba waa dhici kartaa alaabtan ka soo jeeda ribada mujtamacan oo ribay ka soo jeeda aqdi riba aan ku gatay way beerka qaarkood yiraahdaan hadii lacag kaashahay oo hanti raasamaaliya riba ka soo galay ribadii aad ku iibsatay de ribaha iyo wuxuu dhalayba waa la isdhaafiyaa faracuna asalka xukunkiisu qaata naqdiga iyo lacagtaasana asal ah hadii ay tahay adiga soo gatay alaabtan aqdi ribi heshiis ribaadna ku gashay ribadiina waad bixiso meel aqdi kaga noqoto malaha alaabta adaa iska leh bixinta ribada aad bixisay baa dambi ahayde alaabtan adaa iska leh wad haysan kartaa oo isticmaali kartaa